sababtuna waxaan ku saleynayaa qodobada soo socda. Weeshin markii la keeno sidii xoreysaadku qabo waa in guddoonku markii qabanayaan binnariga la keeno la akhriyo. Asoo aan la akhrin oo weli guddoonka intaan u tagnay aan dhahnay mooshinka haddii la keeno xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan sidii xoreysaad qabo waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay saddex bilood shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas la soo qorayna Febraayo ah. Haddana maajo meesha laga sheegay. Baarlamaankana wuu furnaa. Annagoo baarlamaankeena uu furan yahay ayaa guddiyada xildhibaan guddoomiyaha guddiga looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Wuxuu la kulmayey xukuumadda qeybaha kala duwan iyo ururada bulshada iyo hay-adaha kale iyo asisibati u waday waxaan soo ururinaya wadaha. Markii la xaqiiqsaday baahka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurku waafaqsaneen, in xilligu ku socday munaasab u aheen, ayaa hadda waxaa la yidhi ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurkii habraaciisa waxaa kasii dambeeyay intaas sharci darradiis ka soo koob inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyagana isdoorteen shaqadooda ay wadaan. Cutubyada hadda laga hadlay ee kalfadhigan hadda socda waxaa laga hadlaya waa la yidhi dastuurka. Guddigii dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa iyo guddigii labada aqal ee baarlamaanka ee annaga aan dooranay dastuuriga ahaa shaqada ay qabanayaan maxay tahay haddii guddi kale loonjeex inta lagu sameeyo lagu garab jeexo la dhaho labo qadab kaliya annagana kala baxeena maxay ka shaqaynayaan iyaga. Meeshaasi waxaa ka muuqata in hay-adihii sharciga ahaa ee aan u igbanay dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka laga garab furayo maqaaxid kale oo labo qodob ah oo ah annagana mudaxilaadka aan korsanno madaxweynaha aan u kordhinno. Arrintaasna waxaa ceeb ku tahay oo fadeexad ku tahay oo ihaano ku tahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, dastuurka waa heshiis bulsho. Waxaa meesha la keenay hindi sharciyeed ma aha, sharciga korontada ma aha, sharciga biyahana ma aha, hindi sharciyeed ma aha. Waxaa meesha yaalla waa wax dastuuri ah, waa wax laga soo bilaabay meela ilaa iyo Carta, ilaa iyo Mbagati, ilaa iyo 825 ansixisay dastuurka ka mid ah aniga. Ergadii ansixisay 825 ayaan ka mid ahaa FDC. Cutubka awoodda hal cutub annagoo 900 qof ah ayaa qol inta la geliyay cutub la ka doodayna si isku soo ururin gurguru baa loo kala saaray dad cutub cutubya ayaa looga dooday kadib waa isku ururinayay. Hadda waxaan qabaa aniga xildhibaanada sharafta leh waxaan qabaa mudanyaan mar weyn dalka meeshu mari waan ognahay. Dagaal Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, deen cafis ayaa lagu jiraa. Madasha qaranka oo inay kasoo gaaraan arrimo masiiri ah doodaha ka socda waa ogtihiin. Dastuurka waa noo imaanaya, guddigii dastuurka loo igmada ayaa jooga, guddigii dastuurka labadiisa aqal ayaa fadhiya shaqadii haya. Ha loo daayo xilliga ay keenaan afirsano. Gacan daahir ah ayaa wax daahirsa. Annaga haddaan horboodno iyadoo qodobada dastuuriga doodda ka taagan ha la socotaan, iyadoo aa ogtihiin heshiiskii hadda la seexay qeylada ka yeeriso, iyadoo aa ogtihiin in dastuurku uu yahay in qallin in lagu sameeyo ay tahay operation rasmi ah in lagu sameeyo ay tahay mas-uuliyadana saaran taariikh baa nagu qormaysa inaan maanta lasoo shaqo tagno annagaa kororsanayna iyadoo ummadda Soomaaliya xaaladan ku jirto. Aniga sidedaba baarlamaankan halka fadhiya waxaa laga mamnuucay muddo kororsi
بنانك جوبي أنا ديدل حتى واحد القوانا يوم وظروف إيمانس وآخر سنة أنا دورتي واحد كلنا واحد ظروف كيني سايتها وحلوب هاي هاي حبراء هذا يدستور كل سنة برسية وجود دويس يدستور كل لود دايو كدي منا قطبيا ذا لكينا يوم وإيمان إسحاق إذا قرن بإيمان إسحاق حلي عسني والبدود دي سا وخدر صلا مدل كدوم يه waxa kala weesiyada gudigaani waxa hadda dooray sharciyadiisa iyo qaabku waha emotion qaabka loo keenay haddana dadka waa laba aqal dastuurka bedelitaankiisu labada aqal saddex meelo oo laba meel oo cod sir ah ayaa lagu bedeli karaa cod walba halkaas la keenayaa cod sir lagu codeynayaa labada aqal baa fariisaneysa laba boqol iyo maazaad cod baa loo baahan yahay waxa marka qof inta iska soo caadi fooda ama moralka wuxuu rawo iska saar hadii cid maxaa si sanoga dhiganeena hadii wasaas u fooda ma toosan wala dhigto wuxuu tar ruwaad ma shala la soo imaado ma waxaan ma xilka wadanka dagaal buu ku jira xaalad adag buu ku jira qalaasa iyo baarlamaanka oo hadda la rabo arrimo masiir ay iman doona oo khatar ah arrimo waxa soo socda toddoba qodob ah dowlad goboleedii dowlad federaalka inay ka heshiiyaan ay tahay baarlamaankan uu keeni doono la keeni doono baarlamaankan qodob qodob uga doodi doono qodob qodobku uga doodana ummadda Soomaaliyeed aan ku wada matalana inaan kosko inaan ku wada qanacay.